kulanti waxaan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxay kula tahay oo si gaar ah ugu talagalay caawa inaan uga hadalno magacaabista golaha wasiirada ee shalay uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare maxamed abdullahi maxamed farmaajo iyadoo dhinaca kale marka la eego magacaabista xukuumaddan ay noqonayso midii ugu xoogganayd ee tan iyo markii la aasaasay dowladda kumeelgaarka oo bilowgeedii hore laga soo unkay shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay magaalooyinka Eldoret iyo Nairobi ee waddanka Kenya dhammaan marka la eego xubnaha golaha wasiirada ayaa marka dhowr qof oo kaliya laga reebo waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo ku cusub siyaasadda dowladda kumeelgaarka xilligan waxaana ra'iisul wasaaruhu uu sheegay inuu rajaynayo in wax weyn ay ka qaban doonaan 18ka wasiir ee xukuumaddiisa oo uu sheegay inuu ku soo xulay tayo iyo waxyaabo kale oo ay ka mid tahay aqoonta iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana marka la eego in badan oo ka mid ah wakaaladaha wararka caalamka iyo kuwa soomaaliduba waxay isweydiinayaan su-aasha ah mudanayaasha baarlamaanku ma aqbali doonaan xukuumadda uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo iyadoo arrintaasi loo aaneynayo sida ay in badan oo ka mid ah dadkii iyagu filayay inay ka mid noqdaan golaha wasiirada ay isaga dhex waayeen mudanayaasha baarlamaanka ayaa qaarkood shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada muqdisho waxa ay ku eedeynayaan ra'iisul wasaaraha in xukuumaddiisa aanay ku dhisnayn cadaaladda waxa kaloo ay ku eedeynayaan in dhammaanba xubnaha golaha wasiirada ay yihiin qaar fara badan oo ka tirsan xulfada ama asxaabta ra'iisul wasaare maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo iyo qaar kale oo iyana ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada ee la shaqeynaya madaxweynaha dowladda kumeelgaarka soomaaliya haddaba magacaabista golaha cusub ee dowladda kumeelgaarka ee uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaruhu maxay ku soo kordhin kartaa xaaladaha qallafsan oo kuwa amni darradu ay ka mid yihiin xilli waqtiga baarlamaanka iyo dowladda kumeelgaarkuba uu u muuqdo inuu yahay gebagabo dhinaca kale marka la eego golaha wasiirada cusub oo intooda badan ay yihiin kuwo ku cusub xilligan dhibaatooyinka dalka ka taagan maxaa horyaalla oo ay ku tallaabsan doonaan marka laga hadlayo dib u heshiisiinta amniga iyo weliba inay ka badbaadiyaan dowladda kumeelgaarka waxyaabaha faraha badan ee ay weli curyaanka ka tahay ay ka mid tahay inay wax ka qabato adeegyada bulshada iyo guud ahaanba sidii dadka loo gargaari lahaa iyadoo dagaalo xoogan dhinaca kale dowladda kumeelgaarku ay kula jirto kooxaha ka soo horjeeda oo ururka al-shabaab ay ka mid yihiin haddaba daawadayaasha khadadka taleefanada ayay uga qayb qaadan karaan si aragtidooda ay uga dhiibtaan magacaabista golaha cusub ee wasiirada sidoo kale qoraalka waxa ay noogu soo hagaajin karaan www.tvuniversal.tv waa tahay khadka taleefanka aan markana u gudbo cabdulcaziiz ibraahim xildhibaan loo yaqaan halow xildhibaan aad baa umahadsan tahay inaad barnaamijka ka qayb gasho dabcan siyaabo kala duwan ayay dadku uga hadlayaan magacaabista golaha wasiirada 18ka ah dadka qaarkii waxay u arkaan in cadaalad darro ay jirto kuwo kale waxay u arkaan in xaaladan adag ay adag tahay inay ka saaraan dabcan dhibaatooyinka dalka hogaamiyaasha ama madaxda la magacaabay kuwo kale waxaa laga yaabaa inay ayana siyaabo kale u arki karaan oo ku saabsan in markii ugu horeysay rag cusub la keenay oo isbeddel uu dhici karo muxuu yahay fikirkaaga adiga waan salaam ayaa marka hore salaam kalgacasayo kadib waxaan jeclaan lahaa waxaan u malaynayaa aniga aragtida aan qabo caawa inay aad uga kooban tahay ay bixinayaan dadka inta badan ee aan maqlayay inay ka qaybgalayaan barnaamijka aragtidaas oo ah anigu waxaan maanta sugayaa marxalad adag bay mujtamaca soomaaliyeed ku jiraan macno sameyn mayso haddii beeshaada beeshayda iyo ninka hadlaya ee kale ee doonaya in uu ka dhexarko miisaanka siyaasadda soomaaliya ama xubnaha golaha wasiirada ee jamhuuriyadda soomaaliya ay yeelanayso beeshiisa macquul ma noqonayso dadko dhami kama wada qaybgeli karaan nidaamka dowladnimo ee la doonayo dal inuu yeesho ama soomaaliya ay yeelato aragtidaydu waa in tanasulaad lala yimaadaa ku saabsan maxay ahayto loo tanasulaa hogaamiyayaasha maanta jira wala waqtigooduba aad u gaaban yahay sababtoo ah waad garanaysaa muddada u hartay oo ah 8 bilood ama wax ka yar 7 bilood waxaan rajaynayaa waxaa lagu jiraa waqti adag laakiin
لكن وقتك كوبان أهرتي دولة دمر كاد أكتر ما إسلاه هاي إسبدل أي سمين كران حبنا عن عصبة قلها وزير ردا أي كم تاي دبوه شيء سينين أي قلار أي كم تاي حالة أمن الدرائين أي دلك كسران أي كم تاي إن أي حرير ك باش عالم ك سومالي أي حجيان أو إنها باش عالم ك يسوي سومالي وسو جديان هذا واحد كثيرن تاعي إن عدد ما زدت هاي هذا واحد كثيرن تاعي شغلة قطان وجميع شامات أخذ معه جراه وزيفة دوالة مجاعي وحياته بدل ما يسو إن مدرة تونس بالوضع مرحلة بعد سوالي كل جستو أنا مثلا يوم يشيل الدنيا إن جالسين كرا أوشة قبل شديد وحي بعنان يساعد ما يستير وحن قبى قوة إسكار كواي أما عن كم دهين ما أنت أخذ معه جراه وزيفة إلا مجاعي يعني تنسونال مجمع ده وتنسونال وما تنسونيان een dowladaha kumandaarka ah iyo xubnaha golaha wasiirada ee ku dhawaaqay iyo waxay ahay tooranka kale ee siyaasadda ku jira ee waxa ugu dambeeyay waxaan ku waydiin lahaa xildhibaan aan ma isleedahay tusaalahan mudanayaasha baarlamaanku waa ay ansixin doonaan golaha wasiirada oo waa ay aqbali doonaan wallahi aniga aragtidaasi shaki badan baan ka qabaa waxa jira eedeymaha soo baxay ama aad arkaysaan waxa kamid ah in mid kamid ah saddexda xubnood ee ugu sareeya haysalka dowladnimada Soomaaliya leedahay isaguba sortaag fara badan kan jiray muddadii la magacaabay ra-iisul wasaaraha waxaa la yaab ugu noqotay halka ay ka soo minguuriyeen ama ka keeneen ra-iisul wasaare la magacaabay inta aan xukuumad soo dhigatin isaga la horgeeyay oo codka kalsoonida baarlamaanka loo qaado in wasiirka koowaad ee golaha wasiirada ee jamhuuriyaddaas loo la horgeeyo baarlamaanka maalinta la magacaabo haddana xubnaha golaha wasiirada anigu waxaan qabaa wasiiradani waxay ansax ku noqonayaan maadaama codkii kalsoonida la siiyay ra-iisul wasaaraha sharci ahaan taan qabaa waa taas haddii la waayo arrintaasi waxaa mar kale soo bixi doonta mugdigii iyo walaahowgii maalmihii taga lagu jiray ee ahaa waataay aad iyo aad baa maasan tawalal as ayaan ku soo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijka maxay kula tahay oo caawa nooga hadlaynay magacaabista golaha cusub ee wasiirada ee shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyadoo ay noqonayso markii ugu horeysay ra-iisul wasaaro sidan oo kale loo magacaabo tan iyo markii dowladda lasoo dhisay oo inta badan xubnuhu ay yihiin xubno ku cusub dowladda xilligan dhibaatooyinka xoogan ay hor yaalaan anigoo ridwaan xaaji cabdiwalle ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay farsamadii maxamed biibaye iyo sheekh maxamed taahir abuubaana mar kale intaan naawada ku kulmi doono nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu